وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقا وراب شو واجي بريبا أو بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويان مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيكا برها ودا ايادنا غلص عنجرتين تيفيقا قرنكا ييدا عدها الكيسة وانيغا معلن معنور عينان او يدين ديغيسي مادة دا كيميستريغا شابتر كشاناد يلو يقان مولكا ان عشر كالليحاد او اهمانتا سمري ارداي مانتا واحي نكوشرنا قنتي يقب قبدي شابتر كينا واي نكوشو قادنا اي نمركاسي سو ارورين تا شابتر كينا. اوكي توداي مانتا واحي نشرحينا هدي لهاي لاهدو وحلاليا وحي اي نعشرها اي نكوشو قادنا chapter keenna oo inuu si kooban uga hadli doono hadii la hayda. Ugu horeynba waxaanu soo qaadanay calculation on mole. Markaynu halka joognay waxay muhiim ino ahayd calculation on mole markaynu joognay labada point. Waxaanu mar maaska ayaa waxa loo bedelaya mole. Marna mole ka ayaa waxa loo bedelaya mass. Okay, marka loo bedelayo maska oo loo bedelayo mole salaha inuu haysana waxa weeye waxa loo oran jiray maaska maxaa lagu helay maaska waxa lagu helay number of mole oo lagu dhiftay mass of 1 mole waye tusalahan waxa layna siiyay marka 0.5 mole baa waxa lagu dhifanaya 16 gram per mole oo oxygen ah waxayna ino sheegay cashirkeena in 0.5 mole uu ka kooban yahay oxygen molecule of oxygen molecule ama of oxygen atom halka marka aanu joogno maxaa gifan oo leena siiyay waxa gifan oo leena siiyay waxa weeyo waa 0.5 mole qaacidadeenu raacayna waxa weeyo hore inuu soo dhiganay mole ka mass ka waxa lagu helay number of mole ka oo lagu dhiftay mass of 1 mole waayahay mass of 1 mole ku waa maxay maadaama aynu haysano oxygen atom oxygen atom maadaama aynu haysano waxa weeye waa 16 gram per mole halkaas waxa ka soo baxay markaynu isku dhifano 0.5 mole iyo 16 gram per mole waxa ka soo baxay waa 8 gram okay marka aynu doonayno aynu hayay mole ka aynu doonayno waxaynu haysana mass marka waxaan oranaynaa waxa loo qaybinaya qaacidadeenu tahay waa mass oo loo qaybtay mass of 1 mole okay halka halka aynu joogno waxa layna yiri marka halkaas marka aynu joogno waxa layna how many moles of chlorine molecule are there imisa molecule oo chlorine ah ayaa ku jirta waxa layna siinaya halka marka aynu joogno chlorine ta masskeeda waxa given ino ah waxa weey given waxay noo ah waa chlorine oo ah markaas ay u dhiganta 35.5 maska layna siiyayna waa maxay waa 71 gram marka qaacidadeenaas aynu ku noqonaynaa waxay noqonaynaysaa moolkii waxaa lagu helayaa hee mass oo loo qaybshay mass of 1 mole why waxay noqonaysaa 71 gram divided by 35.5 gram per mole okay gram kan iyo gram kan isku soo noqonayo waxa soo baxaya waa maxay waa 2 mole
halkaan waxaan ku helaynaa laba mowl ayaynu ku helaynaa waaye formula mask formula mask waxaynu ku soo sheegnay the sum of the ram of the elements in a compound waa isku geynta relative atomic mass-yada ay elementyadu leeyihiin ee ku jira markaasi compound-ka curiyuhu waxaa laga yaabaa inuu la falgalo curiyo kale oo uu sameeyo compound marka formula mastiisa markaynu helayno waxaa la isku geynayaa dhammaan raamiskoodii compound-ka ku jira tusaale ahaan halkaa waxaynu ku arkaynaa table-ka waa substances-ka halkaa ku qoran waa ethanol waayahay formuladeedu waa maxay waa taa aynu wada arkayno waxay ka kooban tahay laba kaarboona iyo lixda hydrogenta ah atomisna formula maxay noo caddaynaysaa waxay noo caddaynaysaa inay laba kaarboona uu ka kooban tahay isanooshu laba kaarboon ah iyo lix hydrogen ah iyo hal markaasi oxygen ah waayahay waxaynu ku noqonaynaa raamiskoogu waa maxay kaarboontu maxay ahayd relative atomic mass-keedu waa 12 hydrogentu waa hal oxygentuna waa 16 marka formula mass markaynu leenahay waa dulucda waa halka aynu u socone waxaanu odhanaynaa imisa ayaa inoogu jirta chemical formulada ama formulada imisa ayaa inoogu jirta kaarboon ah waxay inoogu jirta laba kaarboon waxaynu ku dhifanaynaa dabadeedana relative atomic mass-ka ay lahaayeen dabadeed waxay noo soo baxaysaa 42 imisa hydrogen ayaa inoogu jirta ma aragtay formulada halkaas aynu ka tirinayna waa 5 hydrogen tii xabada u dambaysa waxay isla noqonaysaa 6 hydrogen okay waxay noo soo baxaya waa 6 hydrogen imisa oxygen ay inoogu jirta waa hal oxygen dabadeedan markaynu isku soo wada geyna 42 kaarboonka iyo 6 hydrogenta iyo 16 oxygenta waxayna siinaysaa formula maska ethanol waxa weeye waa 46 markaas halkaa maxaa inooga cadaaday inay ethanol formula maskeedu tahay 46 oxygen molecule way halkaa waxaynu ku arkaynaa in oxygen noogu qoran tahay formuladeeda waynu wada naqaanaa oxygentaasi hoosta ay tuugu hoos saaran tahay weeye formula atomisina formula waa maxay waa laba ayaynu haysanaa xabadii maxay noqonaysaa raamiskeeda ama relative atomic mass-ka oxygenta halkiiba waa imisa waa 16 waaye formula mass-ka maxaynu odhanaynaa waa laba lagu dhiftay 16 inagoo formulada ayaynu ka tixraacaynaa waxay noo soo baxaysa waa maxay waa 32 oxygen ah ayaa halkaasi inoogu jirta hal saasoo kale ayaa loo soo saaranayaa marka la soo saarayo formula mass-ka waaye percentage composition of a compound percentage of a composition of a compound tells you wuxuu kuu sheegayaa which elements are in the compound elementyada ku jira compound-ka iyo wuxuu noo sheegayaa how much of each there is as a percentage mid walbaaba intee in leeg buu ka yahay boqolkiiba compound-ka waaye halkaa waxaa lagu helayaa marka mass of a percentage maska percentage-ka ama maska boqolkiiba waxaa lagu helayaa mass of element maska curiyaha aad doonayso oo loo qaybshay hee total maski maska ilaahaa compound-ka oo dhan oo lagu dhiftay boqol waaye bal example-ka ama tusaale haynu qaadano ammonium nitrate waxay leedahay formulada aynu u wada jeedno markaas waaye calculate the percentage of nitrogen waxaa la raadinayaa waxa weeye boqolkiiba inta ay ka tahay nitrogen in ammonium compound-ka waaye halkaa marka aynu joogno waxaa la raadinayaa waxa weeye boqolkiiba inteebay ka tahay ammonia ama nitrogen andaado inteebay ka tahay boqolkiiba inteebay compound-ka ka tahay waa ammonium nitrate waxaa la raadinayaa waa maxay waa nitrogentan waxaa nuri maxaa lagu helayaa mass of nitrogen maxaa lagu helayaa ama boqolkiiba waxaynu doonaynaa ka hor intaynaan soo saarin waa inaynu helnaa hee formula maska uu leeyahay compound-ka oo dhan waxaa leenahay nitrogen haye waa 14
waxaa leeyahay hydrogen waa raamiskooga ama relative atomic masskooga waa 1 oxygenna waa imisa waa 16 haddaba halkaa kolka aynu joogno formuladaynu ku noqonaynaa imisa nitrogena halkan inoo taalla waxay noo taalla waa 2 laba lagu dhiftay hee relative atomic masski ay lahayd nitrogenta oo ahaa 14 maxay noo soo baxaya waa 28 waayahay hydrogenta imisa inoo yaalla hydrogenta waa 1 oo lagu dhiftay ama 4 oo 4 hydrogena inoo yaalla ah oo lagu dhiftay relative atomic masska ama raamiska ay leedahay hydrogenta waa imisa isaguna waa 4 oxygenta inoo imanayna oxygenta imisa meesha inoo yaalla waa 3 oo lagu dhiftay hee 16 halkaa kolka aynu joogno maxaa uu noqonayaa total mass of the compound muxuu noqonayaa total mass of the compound wuxuu noqonayaa waa 8 muxuu noqonayaa halkaasi waa 80 waayahay total masski baynu haysanaa mass of nitrogenta waxaynu ku helaynaa waa maxay waa mass of nitrogen waxaynu ku helaynaa 28 waa maskeedii eh waayahay ma formula maskeedii weey oo loo qaybshay total masski oo 80 oo lagu dhiftay hee 100 way halkaa maxay noo soo baxay waxay noo soo baxaya 35% of nitrogen waxaynu halkaa markaynu joogna compound-kaas laynu siiyey compound-ka marka laynu siiyey waxa laynagu yiri boqolkiiba inteebay ka tahay nitrogen-tu waxaanu soo saaranay horta nitrogen-tu formula maskeeda dabadeedna waxay noola mid noqotay waa 28 hydrogen-ti baa iyaduna si aanu formula maski compound-ka oo dhan isugu saarana waxay noola mid noqotay 4 oxygen-ti baa iyaduna waxay noola mid noqotay aanu dhaahdo 4 iyo 8 dabadeedna markaynu isku soo wada geysanay maxaa soo baxay waa 80 halkaa waxaynu ku helnay formula maski compound-ka u lahaa markaan formula maski helnay mass of nitrogen-ti waxay noqonaysaa 28 oo ahayd hee maskeeda loo qaybshay mass of a compound-ki oo lagu dhiftay 100 dabadeedna waxay noo soo baxay 35 halkaa waxaynu ku ogaanay in 100-kiiba hee 5 iyo 30 ay ka tahay nitrogen compound-ka compound-ka waxay 100-kiiba ka tahay nitrogen-tu 5 iyo 30 halkaaba waxaynu ku soo saaranay percentage-kii ay lahayd markaasi 100-kiiba intay ka ahayd compound-ka way empirical formula arday empirical formula waxaynu ku sheegnay waa ratio-da ay isku haystaan markaasi compound-isku ama simplest ratio ama smallest ratio ratio-da ugu yar ee ay compound-isku isku haystaan baa waxaa loo yaqaanaa hee empirical formula tusaalaha layna siiyey baa wuxuu yahay 0.24 gram of magnesium baa waxay la falgashay hee 0.71 gram of chlorine dabadeedna waxaa soo baxay magnesium chloride calculate the empirical formula of chlorine empirical formulada chlorine-ta la soo saaraya way haddaba halkaa markaynu joogno maxaynu odhanaynaa number of masses kan baa waxaa loo bedelayaa hee mole-ka marka loo bedelayo ee laga dhigayo mole-ka mass maxaa lagu helayay been waxaa lagu helayay hee number of mole equal wuxuu la mid noqonayay hee mass oo loo qaybshay hee mass of 1 mole ama ram waa just same way way waxaan leenahay halkaa kolka aynu joogno maxaa layna siiyey waxaa layna siiyey waxa weeye waxaa layna siiyey maski ay lahayd mass of hee of magnesium oo lamid ah 0.24 oo loo qaybshay hee raamkeedu muxuu ahaa 24 okay halkaa maxay nooga soo baxaya waxay nooga soo baxayaa halkan waa gram halkana waa gram per mole okay halkaa waxay nooga soo baxayaa 0.1 maska colorine-ta sidoo kale layna siiyey
ومركي نفرادين هنا number of mole of chlorine محينا غنيسة وإنكو قاعدة دانا ديك سنين ماس لو قيب شي relative atomic mass وحنو هو 31 جرام أو لو قيب شي هي 35.5 جرام وايح هل كان محي نوغة صوبة حي يساقنا هل كان وحي نوغة صوبة حي 0.02 وي وحنو هيسنا وحوي و 0.01 أو مغنيسيوم يا 0.02 أو كلورين هل كان مركي نتشوغنا وحنو قيبين شرني this is last one ميت كيار مركا و 0.01 أو لو قيب شي 0.01 هل كان وحي نوغة صوبة حي 1 هل كان وحي نوغة صوبة حي 2 وهي مغنيسيوم وام حي وان باي لدهاي كلورين واتو empirical formula ده صوبة حي سوام حي ومغنيسيوم كلورايد that is the empirical formula of magnesium chloride okay هل كاكل كاين تشوغنا وحن سو شيغني molecular formula molecular formula ده ارده وحا لغو هري جيري actual formula mass of a compound wa number ka ama formula da saxda ee compound ku leeyahay oo loo qaybshay empirical formula of the compound ka empirical formula ha ama ratio ugu yaray compound ku isku haystaan ba loo qaybinay multiply this number by number in the empirical formula number ka hadaba ku soo baxa waxa lagu dhifanaya number ka n ka oo markaas noqonaya total ka markaas ku soo baxay ama natiijada ku soo baxaysa example octane ba waxa la yiri is a alkane group wa alkane group ke waayahay it is percentage waxa uu ka kooban yahay composition ka 84.2% of carbon iyo 15.8% of hydrogen it is actual formula mass ka hadaba actual formula mass ku waxa weeyahay wa 114 what is the molecular formula wa taahdaba su'aashi lagu weydiyo wa maxay molecular formula du first ama step 1 waxa weeye find the empirical formula ugu horeynba maxaa sameeyneysa waxaad sameeyneysa empirical formula ha oo marka empirical formula aad raadinayso convert mass to mole maxaa la sameeyin jiray waxa loo bedelayay mass iskiiba waxa loo bedelayay mole way halka marka la joogo ba waxa la sameeynaa first waxa la yiraahdaa maxaa la soo saaraya waa empirical formula markaan empirical formula da soo saareyno maxaa la sameeynaa convert waxaad bedelaysa mass oo maxaad bedelaysa to mole mole baa loo bedelaya maxaa la nasiyo given ah waxa given ah oo la nasiyo hee mass of carbon mass of carbon oo ahay 84.2 waxa kale oo la nasiyeeyay mass of hydrogen oo ah iyaduna 15.8 way halka markaynu joogno markaynu moolka u bedelayn maxaa lagu heli jiray moolka waxa lagu heli jiray arday mass oo loo qaybshay hee mass of 1 mole mass of 1 mole halka markaynu joogno marka carbonku muxuu noqonayaa mole of carbon waxaynu ku helaynaa hee mass ka lagu siiyo oo ah 84.2 divided by 12 haye mass of hydrogen isaguna muxuu noqonayaa waa 15.8 oo loo qaybshay hee 1 halka maxay inooga soo baxay marka waxay nooga soo baxayaa waxa weey okay aan cabiradooda raacino halkan waa gram halkana waa gram per mole waayahay waxay isku sanaya gram kan iyo gram ka halkan maxay nooga soo baxayaa waxay nooga soo baxayaa 7.01 gram halkana waxay nooga soo baxayaa 15.8 gram halka markaynu joogno waxaynu helnay 7.01 gram oo carbon ah iyo waxaynu helnay 15.1.8 gram
oo hydrogen ah way maxaa la sameyn jiray waxaa la sameyn jiray the smallest one mid ka yar baa la qaybinay waxaan u qaybinaynaa 7.01 gram halkana 7.01 gram halkan waxay noo soo baxaysaa 1 halkana waxay noo soo baxaysaa markaas 2 way halka waxaynu haysanaa kaarboonka oo ah hee 1 ya hydrogenta oo ah markaas 2 that is the empirical formula hadda waxaynu haynaa waa maxay waa empirical formuladii weli maynaan gaarin halkii aynu doonayna halka marka aynu joogno waxaanu ku noqonaynaa qaacidadeenii qaacidadeenii ahayd marka actual formula maaska actual formula maaska la inasiiyay waa maxay waa 114 actual oo loo qaybshay actual formula maaska qaacidada la inagu siiyay waa intaas waxa loo qaybinayaa hee empirical formulada markaas oo ah 57 waxay noo soo baxaysaa waa maxay waa 2 halkaas waxay noo soo baxaysay ardayay waa 2.25 ayay noo soo baxaysay okay 2.25 waxaynu doonaynaa halka aynu ku noqono waxaynu ka saareynaa pointiga ayaynu ka saareynaa markaynu pointiga ka saarno halkan waxay noo 4 baynu ku dhifanaynaa waxay noo soo baxaysaa 4 ratio 9 waa nambarka ugu yar ee lagaga saari karo halkan waxay noo soo baxday markaynu actual formula maaska raadinaynaa maxay noo soo baxay 2 baa noo soo baxay waayahay 2 giba waxaynu kaga dhifanaynaa halkan waxay noo soo baxay 4 halkana waxay noo soo baxay 9 baa noo soo baxay dabadeedna 2 giba inuu kaga dhifanaynaa dibadda waxay noo soo baxay kaarboonku inuu yahay 8 iyo hydrogenta inay tahay markaas 18 waayahay that is the molecular formula inuu raadinaynaa marka way halka marka aynu joogno waxaanu ka sheekeynaynaa concentration of a solution concentration of a solution ku waa amount of solute ka kumilmaya in grams or in moles in 1 decameter cubic concentration of solution waxaa lagu helayaa amount of solute oo loo qaybshay volume of a solution waayahay example-ku muxuu oranayaa example-ku wuxuu oranayaa waxa la yiraahdo what is the concentration of solution ka kooban per mole in 2 decameter cubic iyo 3 mole in 1 decameter cubic concentration ka qaacidadeenii baynu qaadanaynaa waa amount of solution oo loo qaybshay volume of a solution waayahay waxaan oranaynaa marka waa 4 mole divided by 2 mole oo ah markaasi 4 kuna waa mole-kii oo waa solute-kii 2 kuna waa volume-kii halka waxay noo soo baxay waa 2 mole per decameter cubic talabaadna waxay noqonaysaa waa 3 mole oo mole-kii ah iyo 1 decameter cubic oo volume-kii ah taana waxay noo soo baxaysaa waa 3 mole ayay noo soo baxaysaa cashirkeena u dambeeyay waxa weeye waa gas volume-ka gas volume-ku waxa la idhaahdaa 1 mole of any gas waxay la mid tahay 24 decameter cubic marka la joogo at room temperature and pressure oo ah qolkeena caadiga ah waxa la yiraahdaa tusaalaha la ina siiyay waxa way what volume does imisa volume ayay la ayay noqonaysa 0.25 mole of gas at room temperature ka volume kaas wuxuu la mid noqonayaa number of mole oo lagu dhiftay 24 decameter cubic volume kaas wuxuu la mid noqonayaa marka 0.25 mole oo lagu dhiftay 24 decameter cubic halkaas oo ah soo saaraysa markaasi 6 decameter cubic arday halka waxaynu ku soo gabagabeynaynaa cashirkeena maanta intaynu cashirkan cashirka xiga la kulmi doono waxaan digaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaaga macallinka waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaaga macallinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku werwereynaa wadankiina waxu barta wadankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa wahsinniino waawan mayno war